Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isaga iyo wafdigiisa dalka dib ugu soo laabteen ayaa mar kale ka tacsiyey qaraxii koox ciyaarto ee magaalada Kismaayo lagula beegsaday, wuxuuna amar ku bixiyey in si degdega cadaaladda loo hirgeeyo ciddii ka dambeysay, isagoona ka warbixiyey socdaalkiisii dalka Britain ee magaalada London. Ra'iisul Wasaaraha ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darro ee inta badan ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale bogaadiyey maamulka Jubbaland oo halkii ugu horreysay ee laga bilaabo doorashada aqalka sare, si kastaba nooceedu ha ahaadee. Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ku booriyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ugu dambeyntii shacabka ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan hannaanka doorashooyinka dalka ka bilowday, ayna garab istaagaan maamuladooda. Marka hore, waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabadiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sportska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, marna nama niyad jabinayaan qolooyinka nabadiidka ah, waana inaan feejignaanaa. Xilli doorasho ayaa lagu jiraa, waa inaan aad u taxadirnaa kana hortagnaa. Shacabka Soomaaliyeedna ay meel kasta ay joogaan ay soo wargeliyaan ciidamada amnigooda si arrintan looga hortago. Midda labaad, waan rabaa halkan inaan kaga hadlo waxaa waaye safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay isoo nabadceliyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE Global Education Partnership oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsan oo naloogu soo dhaweeyey waa inayna garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan annagana aan wixii gacanteena aan ku garab istaagno waan u gacan taagnay, si wanaagsanna uu ku soo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgaranay in wax kasta oo uga baahanno oo macquul ah ay hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labanlaabayaan. Waan isku soo afgaranay, isku soo wada duub shirka. Safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudurdaaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabada Covid-ka oo ay jireen. Covid-ka cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya registration-ka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudur daaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale, shacabka Soomaaliyeed, sida ay la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday sanadkii ay ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sida la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigan waa cariiri, qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhaxda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisa saas inoogu dhammaato insha Allah. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farriinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel.
بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنانكي بلوشدة حيركونا إسلام يومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا أكون كاغا دهبشي البانك إنترناشنال أذيك عصر جاه إي دهب أذيكو استعمالي موبايل كاغا سمتل وحال أذيك إي دهب لعقو قدري كرتا أكون كاغا لعقنا لغاقا صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاق أكون كاغا دهبشي البانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل أذيك عصر جاه 4G وحواريه سؤال دوسر ريكونا استعمال ملكستا يمركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group